Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam ashab kami lo bagun ka kujukan. Selain kedip, alhamdulillah ilah mahadleh. Mantu waxaa jooga isbitaal Digfeer oo musiibadii daraad ka dhacday magaalada Muqdisho walaaleen ku dhaawacmeen ayaa soo booqday. Shalay waa imaaday xoogaa waa mashquulka badnaa sababtoo ah bukaanadii waxaa loo qaaday magaalada Turki. Maantana sidoo kale hay-adda Qatar ee imaaday waxay rabaan inay u qaadaan magaalada Qatar. Ayaan kusoo qaybgalay insha Allah ala socod ayaan soo booqday. Waxaan dhan waa ambalaas waxaa loo diyaariyey in lagu qaado bukaanada. Maasha Allah hay-adda Qatar dowladda Qatar waxay maanta ku gargaaraysaa walaaleen Soomaaliyeed ilaahay caafimaadkiisa ku dhaawacantay Allah caafiyo intii maartay oo ku dhimatay Allah naxariisto waxaana waa ehelkii waa qaraabadii oo maartay musiibada ku dhacday. Ambalaas dhowr ambalaas aa baxday oo bukaan waday intaana soo hartay intaana haddeer waa inay qaadaan. inta badan maanta waa la qaaday, shalay waa la qaaday, shalay waxaa qaaday dowlad Turkiya qaaday dhowr iyo labaatan qofood. Sidoo kalena maantana waxaa imaaday hay-adda Qatar ee wadanka Qatar waa la qaaday inta badan. Waxaa inuu wax yar inta maanta dhaawac uu kulud yahayna waa laga tagay, inta darna la qaaday. Marka awooda duceen walaalaheena dhammaantooda inta ku dhimatayna Allah naxariisto. Walaalani ahaanteed aad ugu kumahay. Teeda kale dadkan maaragtay ee social media si khaldan u isticmaalayaan ha iska daayaan. Wallaahi laba maalmood Facebook waa galay, hataa galna anoo ooyna beerta dilaaca kusoo baxay sababto ah waxaa arkaysaa sawir kaa nixiya, waxaa arkaysaa video kaa nixiya. Adduunka hadda wadamada kale aada horumarsan haddii arkaan haddii macnaa qarax yar ka dhaco ama dagaal yar ka dhaco lama arko waxooda, ma sheeg sheegaan, ma baafiyaan. Anaga hadda soomaalinaha maanta qarax yar haddii ama dagaal yar u dhaco istaatiyadeena soo dhiganaynaa messengerka, facebooka, youtube, meel walba la soo gelinaa. Taas waa mamnuuc. Ani ahaan ilmihii ma ila fiicno sababtoo ah ilmo yaraa jiraan, waxaa jiraan dad oo maaragtay xoogaa iska akhri yar haddii waxyaabaas arkaan way ku naxayaan. sidaa ogtihiin shalay daraad qaraxa dhacay, qaraxaasna wuxuu ka dhacay X control. Dadkaasina waxaa la qaaday, shalay la qaaday waxaa qaaday dowlad Turkiya. Islamaantana waxaa qarax kale ka dhacay isgooska Ruudaag. Saas dartaan gurma degdega waxaa imaaday hay-adda Qatar noo wado dadka shalay ka haray iyo dadka maanta ka haray isku qaada isku dara lahay. Alxamdulilah adna waxaa jooga staff Digfeer aa joogaa insha allah la socdo wixii maaragta dhibe waa iga soo duubi doonaa. Umadeena Allah caafiyo, inta dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacana maaragta ilaahay aa kufriyo. Waa kuwaan ambalaas intay safan yihiin. Yaa ilaahi anta rabbi dhul jalaali.
والإكرام يا إلهي فاعف عني واهدني ولا تتركني يا إلهي أنت ربي ذو الجلال والإكرام يا خلقتني من ترابي وأنا على عهدك ووعدك أدعو إليك في كل حالي أبوء بنعمتك علي أبوء بذنبي فارحم علي فاغفر لي يا رب لا يغفر الذنوب يا إلهي أنت ربي ذو الجلال والإكرام يا إلهي فاعف عني واهدني ولا تتركني أرجو إليك فلا تكلني أنت حياتي ومصيري أمشي في الصحراء وأنا أعمى أطلب الهدى منك حبيبي أكرم علي فأنا محتاج فيك رجوت رشدي السبيل إلا يغفرني إلى أين أذهب في بابك أبكي تجدوني يا إلهي أنت ربي ذو الجلال والإكرام يا أن حياتي يطير أمامي وقتي قريب وأنا ضعيف يدعو جواري إليك ربي مفلح من نظر إلى الوجه المنور جلال الكمال يا رب اجعل لي أنت ربي ذو الجلال والإكرام يا إلهي فاعف عني واهدني ولا تتركني يا إلهي أنت ربي ذو الجلال والإكرام يا horta bulsho maansan waa meel lagu soo hirto lagu soo hoydo eeha ku hungoobin meel kale oo ha habaabine mahaan aan hadda joogno adna aad hadda joogtee adna fiirahayso ununa ku fiirahayno sabskaraabka rukumo gambaleelkana taabo si barnaamijyadan mahaan soo dhigayno aad uga dheregto uga dheregto ogow idinka iyo ununka isgaadgaadaan naga dhexeeye bulshooye hoo laga maamaarma maansaano markasta waa ka muuqaatiin laga maamaarmo maansaano
markasta waa ka muuqatin laga mamar ma mansano markasta waa ka muuqatin